gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa soo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto kaarbixinto, waxaana kormeerkan ku weheliyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga iyo waliba mas'uuliyiinka socday komishanka doorashooyinka. Waxaa halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka xisbiga u cid ee gobolka Togdheer Mustafa Maxamed. Goobaha oo dhan si uga socoto kaar qaadashadu saddexdii cishe ee ay soconaysay si fiican bay dadku qaadanayeen, annaguna aan wacyigelinta iyo hawsha haddaanu komishankan iyo tokfooska iyo qoladii gobolka xisbiga haddaanu nahay si fiican baanu ula shaqaynay. Ku soo dhawow gobolkii oo dadkii suucan diwaangelintu ku qaadanayso shaqaynaya tartamayo oo ugu maanta lambar one galaya macal caasimada kaga horeynaya sidii ay sheegeen raggii hore. Gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu bulshada Burco ugu baaqay inay qaataan kaarka codinta. Ilaahay mahadle subxaanahu watacaala, ilaahay baa keliya mahadle subxaanahu watacaala, ilaahayga raxmaadkeena sii abaarta inaga jabiya subxaanahu watacaala, aanu mahadnaqno ilaahayga calanka inoo soo celiyey, ilaahu nabaddayna siiyey ayaan u mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay si habsami ah u socoto kaar qaadashadii Burco. Burco de waa xareedda Soomaaliland, ma u bixiyo waa xareedda Soomaaliland. Kaar qaadashadan iyo registration-kan waxa weeye waxaa lagu jaangooynayaa magaalo kasta iyo degmo kastaba dadka ku nool sidii qorshe lagu sameeyo horumarinta, intay iskuul u baahan tahay, intay cusbitaal u baahan tahay, intay u baahan tahay magaalada saaye masaajid, waa tirada lagu gooyaa. Marka haddaad tiradiina ay yaraato waxbaa idinka maqlaanaya. Intaa waxaa dheer haddana tartan baa socdo, waxaa lagu taabtamayaa anaga magaalo Hebleeye ka weynaya, anaga magaalo Hebleeye ka weynaya, anaga gobol Hebleeye ka weyn. Marka hadda Burco aad iyo aad baan ugu faraxsanahay goobahan soo marnay. Hargeysa badda khatar ku haysaane, sidaa u ficiltama ficil kale idinkama badiye. Waxaa intaa ii raaca dalkeena waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay halgankii ka bilaabmay gaar laayeen Burco bishii May. Mujaahidiin SN xaquuddirka ay soo galeen ee ku dhammaaday inuu ka baxno midnimadii Soomaaliya la yeelanay lixdankii, aynu maanta heerka Soomaaliya iyo geeska ugu fiican ka gaadhnay nabadda iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aan ku tallaabsanay. Intiibaa dad waxba tirsan kari waayey ay ka masayreen. Anigu markaa maanta waxaad leedahay ma la odhan dagaalka gala gala ah, horta kaarka qaata qaata kaarka. Waxaana u sheegtaan dadka isbahaystay ee la Soomaaliland dhulkooda ayaanu barka jarinaa inay taasi suurtagal ahayn dhahan. Maxamed Siyaad Barre isku dayey inagoo dalkeen laynaga haysto ayuu wuxuu yahay afar inaan injir leh, afar dil inaan injir leh maxay ku noqdeen? Waa kuwii isagii noqday injirtu gashay, buur dhaaba ku dhashay. Maanta kuwii haraagiisiiba oo iyo ragga inoo soo hanjabiya ayaa inoo soo hanjabiya. Waxaanay ku nool yihiin khilaafkeena, khilaafka ha la yareeyo. Dhulka Ilaahay baa leh, dhulka ma kala lihiin, dhulka ma kala lihiin. Inta ka sakisay dowlad baa ka wakiila. Qofku wuxuu leeyahay intaa uu helay sharciga ee loo caseeyey ayuu leeyahay waa barobartigeyga, dhulka kale lama kala laha. Waa ceeb in la yidhaa maanta reer Soomaaliland mujtamaceedu dhul bay isku haystaa. Waa ceeb in la yidhaa xareeddii reer Soomaaliland ee Burco, Togdheer ee halyeey u dhan ka dhashay ayaa maanta dhul isku haysta. Kaarkan doorashadii madaxweyne ku gelina haddii aan laydhaa doorasho aan madaxweyne ahayn dalkan ka dhici maysa taa insha allahu tacaala taawaad. Taasna dalkeen waynu ku fowtaynaa hadii marka madaxweyne la sameeyo. Taasna qarankeena ku difaacnaa iyo xuduudaheena iyo xuduudaheena. Maalin maababa loo samaystay dhulkeena, maabab iyo calamo ayaa loo samaystay. Inagoo saa u soo taagan ayaa maab loo samaystay dhulkeena la sheegtay. Wayna taa beenaynaa. Taa waxaan ku beenaynaa inagoo midaysan oo gamcays haysana oo Allaahu Akbar leh wala naga gardaran yahay. Marka waxaan leeyahay Burco toosa, ha toosto Burco, wanaag ha ka shaqayso,
هلا استعلاء هذا يا سلام تعالى بديو رحماتكم ما كاسينو دين كاسو عدوكم نشبيه يا ما كعدو هالقوس عدوكم إن شاء الله تعالى وقوسان دوناي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.